xubiyaal soo dhawaada meel kasto aad dunida ka joogtaan, waxaan doonayaa muuqaalkan inaan uga hadlo runtii arrin murugo badan oo dhacda ah kana dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa jirta in wiil dhalinyaro ah oo kirishboy ah magaalada Muqdisho lagu dilay. Aabihiis ayaan muuqaal ka hayaa, waa inii fasixi doonaa, laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan inaan ku darsado ah intaan muuqaalka aabihii inii fasixin, wiilkani waxaa dilay wiil ay saaxiib yihiin. Wiil ay saaxiib ahaayeen, colaad yar ka dhexaysay oo had ka hor madhis qabteen isdagaaleen, inuu dilay baa micnaha aan caddayntada hayaa. Laakiinse laamaha amniga iyagoo micnaha qabiil fiirinayaan, waxaa la sheegay markii lasoo qaaday meydka wiilka in la yidhaahdo wiilka waxaa dilay ciyaal weero, oo micnaha ciyaal weero loo sameeyey. Bal hal mar ila daawada aabaha dhalay wiilka iyo qaabka wax u dhaceen, isagoo inoo sharaxaya. Horta wiilka la dilay aniga ayaa dhalay oo aabihiisa xalay waqti adiga 2 saac ku dhawaad kadib meelaha saac yaal lay soo wacay leeyahay kaalay wiilkaaga meeshaan yaalla. Markii aan dul imidna waxaan uga asaga iyo mid kale oo meesha isla yaalla oo horeyna dagaal uga dhexeeyo dhowr mar hore ay isdagaaleen. Waxaa la ii sheegay in midka hadda nool oo hadda ay naftu ku jirto in asaga markii hore lasoo qaaday kayga meesha looga soo tegay. Kolley horta horeyna labadooda dagaalo hore ayaa uga dhexeeyo uga dhacay. Marka waxaan umaleynayaa inaad si fiican u dhegaysateen aabahana. Aabahan wuxuu dareemayaa murugo aad weyn. Wiilka uu dhalay, reerka u shaqeynayay, xiflada ahaa, muruqiisa maaliyey, in maanta wiil dhalinyaro uu dilo saaxiibkiisa. Haddana la yiraahdo wiilkan waxaa dilaan ciyaal weero. Horta ciyaal weerada dadka aad bay u dhibaateeyeen, laakiinse waa la cirib tiray. Macnaha dowladda aad bay ula dagaashay oo hadda magaalada Muqdisho waxaa u malaysaa baryahan inay soo dhalanayaan, in hadda ay dib micnaha usoo doonayaan inay dib usoo karaan. Laakiin waxaan leeyahay oo laamaha amniga u baaqayaa ciyaal weeradaasi dadkii shacabka ay dhibaateeyeen, shacabkani iniga ayaa mas-uul ka ah gacan biraha lagu qabto. Xitaa waxaan dhihi lahaa kuwa micnaha xiran ee ciyaal weerada micnaha loo soo xiray ee kiismacas ku eedeysan, xitaa waalidiintooda laga rebi, because waalidiintu ilmaha waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran, aakhara waa loo qabsanayaa, waa amaana ilaahay subxaana watacaala u dhiibtay. Haddii amaanada sayta ay usoo bixi waayaan oo ilmahoodi ay tarbiyeyn waayaan, iyaga xitaa waa khayri mas-uuliyiin. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta ciyaalka dhaleen arxanka daran xabsiyada lagu taxaabo, minaha yaysanba ilmo kale sii dhalin, because haddii sii dhalaan kaasoo kale noqonayaan. Hadduu cunugiis tarbiyeysan waayo waa hal isagu taalo. Marka waxaa leeyay waalidiinta, haddii aad muuqaalkii un soo gaaro ilmahaadana uu ka mid ah ceelor, waxaan ku leeyahay wax wanaag ah kuma hay. Ilmahaada tarbiye, ilmahaada qaado dariciin waaye, dadka muslimiinta dhibaateeyeene ilmahaada adigaa mas-uul ka ah. Haddii hadalkaada uu maqli waayo inaad tagto meelaha islamarkaana xabsiyada ah, u sheeg inaad ciidan halkaa joogo. waxaana ku dhahdaa cunugan waa kari waa ku dheh, kadibna lagu xiro. Haddii micnaha aa waalid fiican tahay weeyaan, ilmahaadana arajo kasii leedahay. Intaasaan waalidiinta u baxay calweerada. Aan usoo laad marka dilalkan tirada badan ee beryahan aada ugu soo badanaya gudahan Soomaaliya. Marka hore waxay ahayd in inaha aanta weynan dhacda ah magaalada Muqdisho inay ka dhacdo, in dil magaalada Muqdisho ka dhacay in hadda jiraan ka hadalno. Laakiin hadda arrintii micnaha way ka dartay, wuxuu caadi dilkii uu ku fiday guud ahaan Soomaaliya gobollada ay aada ugu fiday. Maalintii shalay ahayd waxaa jirtay muuqaal halkan aan ka baahiyay jalaalkiga, kaasoo ku saabsanaa magaalada beledweyne in wiil walaalkii uu ku dilay. Isla shalay waxaan halkan ka baahiyay muuqaal ah hooyo 2 cunuga ee dhashay magaalada Muqdisho ku qowracday. Dhacdooyinka dilka marka aad u soo badanayaan, Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu dilka uu naga istaago, in micnaha aanu helno nabad inaan helno. Waxyaalaha aan isku dileen waxaa ka mid ah sharci waana garanaynin, sidoo kale waxaa jirto in micnaha aan isku naxariisanaynin. Soomaaliya tusaale, dadka Soomaaliya joogo inta badan sharci ahaan uma hogaansamaan, dowlad uma hogaansamaan. Tusaale ahaan inaan inahaya maanta waxaan aaday bangi anigoo arrimo kasoo xaliisanaya, waxaa imaadeen wiil yar oo adigu da'diisa aan ku qiyaasay 15 inuu jiro iyo hooyada aad u weyn tahay. Hooyada da'ahaan kaan fiiriyo adiga
كنتن وي جارتي ادي افرتن استغال كنتن ميلها سعود حيسا مركا انت بدن ودبنا دي قربها واحد كدي رول باك جرا ان قفك وفيل قلو انا هدو قف كاسو هرية وانا فيل قشا او لاي كرسيين انا سيدي دي لوكس كل ريا لوفر ديستا كدب انا قف كاسمك وكان قف كارا او بحو ادي اكو اكسنيزا مركا وحيز من سيئو سوس عينبو ماشي منها ان دي بنجي العكت اللي قلب بحي يهوري استاكت ايدي انا ويل كسوس سعودي مدد كوفر يعني سو مرتي هوري استاكت نين مركا اسكري مجوا مركا لا الله خداي محا عمل نحنيقا عاوينا ماشي نحو هذا سكوال ولا كان شكيل مقصد معنا هذا أمان كان إن آد لوس ويا وسكوك راح بنتع مركي سؤال لو يدي ما مدي ويل كده واحد كوه الله ما بقرنا يامبو أنا أف صومالي لوها لوح عن كأن لا ما تعرف أنا مركو سؤال ويل كده ويدي محلي وده مرك ما سكوا حقولي هاي ماشي رقم باكيد جراي هول باكيد جراي ولا جاه هو رجاي أدي هو هذا إنت بحذا عن جدال دم أنا تجا نلاقي كقصدة marka oday marka meesh joogo Soomaaliyeed ba marka arintu aad u xanaaqayo oo ku qeeliyo wuxuu dhaa sidee macnaha u soo hormaysa maamul xog wasiir wuxuu dhaadinay anigu ma garanay macnaha dhaqan ma garanay ee meel waxa ka imaada iska hormaro wax iska caadi tahay marka taa marka runtii maamada aan arkay sidee dacad tahay sidee macnaha inuu sunt u tahay iyo macnaha markii anigu xaq u fiirnay sidee macnaha criminal u tahay aad baan runtii ula murugooday marka waxa ii soo baxay marka eeda wadankeen macnaha in dadka joogan qaar kood isay yihiin maanta nin siyaasi ah oo xil inoo hayo in fikirka noocaas uu aaminsan yahay hooyada ayada waxaysan garanayn inuu ninka xitaa u garanayn oo macnaha aaminsan yahay inuu awood meel ku hormaro uu macnaha inuu un deemaadaama isbiid uu ku furan yahay Soomaali inta badan isbiid baa ku furan taa marka sharci uma hoggaansamo waxaan leeyahay marka sharci asagana waxa way noo muuqato oo dowladnimo noo muuqato Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baranaynaa inaanu helno dowlad wanaagsan ina helno maamul wanaagsan ina helno hoggaamiye wanaagsan tii hoggaamiye kasto marka wanaagsan oo ayna soo maro mis aad dhahno maanta kan waakiin xaqiiqtiri lahaa waxa dhaceysa in dadka ku hareereysan ee siyaasiinta la xilwanaada la wasiirinta la tarayashisa in inay ay ku jiraan qabiil wax noocaas ah ilaa her la gaarsiiyo ninka madaxweynaha in inaa uu dhanka qabiil ku aroorso arintan waxa weey wax aad u fool xun ka xaq loo fiiro runtii marka waxa leenahay dadka isdiliye maskiimaha loo cadaalad falo wadankum inaha dhaata fara badan baa ku food leh waxa la doonayaa dilalkan tirada badan ee soo taray maalinba maalinta ka dambeysa antuun nacda aad u fool waxa leeyahay lama amniga haddii tusaale magaalada Muqdisho kaleeto waxa ka jirto degmo kasta oo xilada halbinaa xilada meel dadka uu xireelada oo ciidan ay joogaan ilaaliyaan station beleda idan oo station xabsan u dhaw marka ciidamada halka joogan ee xarumaha macnaha ee joogan oo degmada ilaalinayaan ma waxay control waayeen dir xarad ama control waayeen ana ciidanka aan imaayo ciidanka aad u badan yahay anaga ina inta ay isdi lahayn shacabka ilaaliyaan marka saaxib yaal arinta ayada wiilka aad baa wax maarantii aabaha cadaalad buu macnaha raadinaya insha Allah loo cadaalad faa dowladana taa leeyahay waxa kale oo jirto aan soo duceyno oo channelkan macnaha dadkan ee la duuminayo inaa u soo duceyno qurux badan tahay aniga runtii waxaan ka hadlaa muqaalada noocaas kale ta aniga macnaha u cadaalad falayo cadaalad u raadinayo dadka macnaha ahli karin dadku macnaha maskiimaha ay sawlada ah si macnaha deemaadaama bulshada inay lahayd aan muqaalka u baahayo kadib aan dowladdu aad saaxib yaal muqaalka shargareya runtii waxaan ka hadlay in la aday tahay mar kuwad oo channelkan soo booqato hadii aad igu cusub tahay oo diiday tahay mar kuwad oo halkaas soo booqato ka cabsanaya inaad ku soo birto kamid noqoto kuna ku neexiran hadii aad hor joogtana aad ay u maasan tahay.